saaxiibki soo socyaaray soo baad ab meesha noqonin agaba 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 jisira weera markan agaba luuq og soo dhaqaaqaya markan agaba bana ku soo dhig ya salaam kooxda kubadda cagta ee jisira sports club way soo laabteen way soo laabteen way soo laabteen waa fursad daabiya oo calaf calafkii kubadda garaaliso يا سلام وادري يا عقب عقبك جول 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 عند بطن ايه كوباد ايضا ليا هاي قصاريين عيارتو اذا كو على جزيرة كوباد ليس كو ديبا يو فرصة بنانكا واكوان مركلي اوه با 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 جول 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 واي مركلي داليين عيارتو اذا كو على جزيرة اكروا على سو ساري ياسين اكهابا اكهابا كوباد واو سو توري واكن Emenayo, Emenayo, Emenayo! One nil! Look at where you have to get to the goal of the Anke Jasir Sports Club. Abdullahi Fashion ka anturkan usumeen doon tiimkiisa ogow to series sports club kaalin tugu oo seese uriyalka iyo ku jirta waana booska tawnaad balla kaal soo dhigay salaam pop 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 birta bunti fursad ajeeb la yaa soo martay balla ay daawday oo ay shaashada ay soo qabaneysa fursadii ajeebka ahayd agaba runtii ku soo shaqeeyay agaba luuqo ku soo dhaqaaqay lugtimidiga kubadii oo ku soo tuuray si walba aadam golay salim waa waawadu way noo qabto biraha ayuuna garaacay laaxib kaari Ekhaba, Birta, yeku pata ko daadi.